inta badan tabashooyinka ay qabaan bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo tir ahaan kor u dhaafa 1 milyan iyo in ka badan ayay koob ka tahay biyo la'aan saameysay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Hargeysa muwaadinkan oo ka shaqeeya booyadaha biyaha keena magaalada Hargeysa waxa uu la yimid fikirkan oo ah inuu bartamaha magaalada Hargeysa ka hirgeliyo riig biyaha ka haqaabtiri doona bulshada caasimadda Hargeysa isla markaasina booyadihii safarka u gali jiray inay biyaha ka soo dhaamiyaan meelo aad uga durugsan caasimadda ay halkan biyaha uga qaadi doonaan bulshada muwaadinkan oo ku booqanay goob tan oo ka wad shaqada riiga biyaha soo saaraya ayaan wareysanay waxaana uu noo sharaxay waxaad noo faafaysaa oo bixin naga siisaa barriigan iyo sababaha kugu khalifay inaad samayso aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin Star Television booqashada aan ugu soo booqateen halkan aan riiga ka wadno walaalo waxa halkan nagu khalifay in aanu ka bilowno haatan riigaas baahida biyood ee maanta loo qabo gaar ahaan caasimadda Hargeysa lixdeeda daafaheeda koonayaasheeda meel walba waxaa jirta biyo la'aan baahsan oo ku kooban agagaarka caasimadda sidaa daraaddeed waxaa nagu kalifay khasaare badan oo ay soo hooyeen booyadaha waraabiya magaalada Hargeysa taas oo jid dheer oo raf badan oo halis badan ay maraan booyadahaasi waxa intaas dheer qasaare nafeed mid shidaal iyo lacag iyo bir iyo wax walba oo gawaaridu ku burburayso sidaa daraaddeed waxaa nagu kalifay in biyaha transitka ah laga maarmo oo la helo biyo beer meela oo magaalada Hargeysa dhexdeeda laga soo saaro si ay u yaraato baahida loo qabay biyaha adiga ayaa kaa caawinaya markaa riiga iyo qodistiisa kharashka ku baxay waxba yaraatay caawimo ah ama xukuumad ha ahaato amaba hay-ad ha ahaato amaba cid kale ha ahaatee iga soo gaadhaysa ma jirto waa adiga arkaya annaga iskala rafaadayna haba yaraatay halkaas wax caawimo ah oo aan ka hayna ma jirto cidnaba adigu hore booyadahaad uga shaqayn jirtay sidaad ii sheegto gaadhigaagu waa halka taagan sababta ama fikirka kugu dhaliyay in intood booyada dhigto aad kan samayso ma qarash yaraan baa u dhaxaysa bal arrintaana noo faafaahay halka haddaan faahfaahiyo 28 sannadood ma biyoolo anigu ahaa sidaa daraaddeed gaadhiga gaadhi ugu qaalisan oo aad arkaysaan ayaan haatan wataa xalay u dambaysay oo arkaysaan oo dhaawacaas waxaa soo gaadhay dhaawaca daawaa jajabay kii dibadda ah dabadeedna taayirkii gudaha ayuu qarxiyey waxaa aragtaan in baanga diyaar laayga isla laabmay dee gaadhiga gaadhi ka wareegsan oo biyo lagu soo dhaamiyo iska xijinaya ma jiro waxa kale baa dadka badankiisu wataa waa shaambooyada yaryaraa dhibta ilaahay baa og nimanka haysata mararka qaar wax aanu dhahnaa waa arrin waynu iska garaaxanay dadkuna aynu u shaqayno dadka un aynu u shaqayno haba yaraatee wax kaloo meesha yaalla ma jirta bal dadweynaha un aynu caawino dhankiisa Khadar Cabdiqaadir Kaarshe oo lagu naanayso madaxweyne Kaarshe oo halkaasi ku sugnaa ayaa hambalyeeyay fikirkan uu la yimid muwaadinkani halkan aynu joognaa maanta waxa weeye ilaahay fadligiisa beertii ilmo Sheekh Cali Cismaan waa magaaladii Hargeysa bartankeedii nimankan aad arkaysaan waa niman booyadlayaala bay ahaayeen oo dadkii Hargeysa waalidkood abqaalay bay ahaayeen booyadahaasay wataan waxa riigan ku kalifayna halkan ka qodaana baahida biyaha loo qabo ayaa taabatay marka ilaa xunba weyne biyo ka soo waayeen ayay naftoodii iyo maalkoodii iyo waqtigoodiiba waxa ay geliyeen sida ay biyo Hargeysa dhexdeeda uga heli laayeen oo booyadaha iyo dadkii ay u dhaaminayeen amba dhismaa ahaato amba cabitaan ha ahaatee ay u heli laayeen biyo ka khasaare yar oo ka dheemishir oo ka howl yar biyihii ay dooni jireen waa isayn la wada socono booyaduhu waxay dhib geystaan waynu wada ognahay waxa dhib soo gaadhayna waynu ognahay booyada halkan ka tagtaa 6 saacadood bay ku maqnaataa luurka marka ilaahay waxaan uga baryaynaa aynu ka rajaynaynaa in ilaahay biyo wanaagsan oo dadka anfaca in ilaahay ka siiyo tijaarta iyo ganacsatada iyo dadka wax ilaahay siiyey iyo dowladdaba waxaa ka saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn inay dadkani biyo helaan biyuhuna waxa weeye waa noloshii aasaasiga ahayd hawada qula ka horeysa maanta caasimadda Hargeysa iyo waddanka oo dhammi waa biyo la yahay
abaartayna haysana waa ogtihiin marka waxaan oran lahaa inay dawladdu kacdo oo ay biyaha gudi u saarto iyo ummad ka hadasho biyaha oo biyo loo fikiro siday caasimadan Hargeysa iyo waddanku ay u heli lahaayeen aan halkana waynu baarigaynaa oo halka waxaan leenahay Reer Cali Cismaan Ilaahay tacabka iyo fikirka iyo maaliyadda ay geliyeen dadkooda iyo dalkooda Ilaahay ha uga dhabeeyo oo biyo wanaagsan oo macaan oo dadka anfaca Allah uga soo saaro laakiin waxaanay dawladda qaban oo aanay hay'ad qaban oo aad iyo aad u miisaan culus ayay sameeyeen marka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah uga daro Xariir Maxamed Qasaari sidoo kale Farxaan Yuusuf Gaxnu Television ka Caalamiga Star TV Hargeysa.